ودلا دسي كرا ما جرتو الا انغا اوامرتيده يي غوانكيده انغا ان غارنو دسي كرتا ما جرتو هل كيلومتر با لا كدغا وا ان ان لا سكونا كا ورينا هلكا دولارو سينا بخصالكا دولارو فاطمه بخصالكا دولارو امينه بخصا ماركا لا اسكو درو وا 3 دولار وحان ربنا دلنكيسا دستو دلنكيسا قروخسدو غعمش شي وخبا نو قبا مايان ان اوغانو هلكا دولارون ميل لغنو هلكا دولارو سينا بخصالكا دولارو فاطمه بخصالكا دولارو امينه بخصا ماركا لا اسكو درو وا 3 دولار 3 دولار ماركا 3 كا لو درو 6 دولار اي نقنيسا lixdaasi lix boqol oo qof oo hadii lagu dhufto meeqay naqane lacag badan ay noqonaysa xoolo waa haysana aan jeebkayna galno aan gudaha gacanta gelino aan wax ka bixino umada Soomaaliyeed ama adduunka dadka meelaha baahiyaha ka jiraan oo gacmaha taagtaan inta badan marka la leeyahay beesha caalamka noo soo gurmato waxyaabo yaroo kaniisada laga soo aruuriyay ayaa inta badan dadka loo keenaa anaga masaajidaan leenahay dad noolaanahay dad muslimiinaanahay aan baranno inaan danta guud ka hormarino danta gaarka ah taasna waa laga maarmaan marka taas waxaan leenahay gudoomiyaha degmada Dayniila iyo maamulkiisa iyo councilkiisa iyo kulliba uga mahadcelinayna dadaalka ay bixiyeen waxaan rabnaa odayaasha dhaqanka ee nabadoonada ah ee hortayna taagan iyo gabdhaha ayuuna isxilqaamay waxaan rabnaa isxilqaankooda inuu intaan ku ekaan rabnaa waxaan kala rabaa maanta inaan uga faa'iideysto halkan wada la dhisi kara ma jirto ilaa anaga awaamirteeda iyo go'aankeeda anaga aan gaarno cid dhisi karta ma jirto hal kiilomitir baa la ka dhiga waa in aan la soconaa ka warayna maxay yeelay dhibka nagu dhacay wuxuu yahay wada kasto la dhisay inta la xogaa wax la marmariyaa laga wada carar markaas aan leenay wada hebel laami waay wada hebel laami waay hadii roobi maado mid ugu horeeyso qaaday naqad 4 cm laami hadda soo arkay ee jajabay suuragal ma ahan wadad inta laga dhigaayo waa inaan go'aamino injineerada dawladda hoose ayaana dul taagnaanayo hadda kadib hadii Ilaahay iraado waa ku maasantiin waxaan rabnaa hadii Ilaahay iraado insha Allah wadadan sida ugu dhaqsiyada badan ay ku bilaabato ilaa ay meeshii loogu talagalay ka gaartana waxaan rajaynaynaa inaan daba taagnaano oo aan ka warheyno markasta hadii Ilaahay iraado idukuna waa maasantiin deegaankiina dhista deegaankiina quruxsada waaxdaana oo ekaato وأحياء يوروب كجر واح كمدة هو إيكاتو أديك له أديك له واحد نقول نيسين ده أنت الله صاد لو صاد لو صاد هذه لو يمدي معي هذا وإحنا نيجر سلا هذا لب بنجرتي مركز مركز سكون بنجرنا بوشة هو إيكانينا أدي لا إله هذا وإن كان لا واحد أنا قوبي دنت قود قدومي وإن قوبي دنت قود لقيا لما قال مالك استوى واح كستو وإن اللي هذا ماله استراتيجية أو إم سي أجلو قط لقاله meel loogu talagalay maartii isguul loogu talagalay waa in laga helaa laakiin meel kasta dil la waa degayna meel aan danta guud ku qabana arkimayno marka goob kasta waa in laga helaa goobti danta guud waa in laga soo reebaa waa maasantii